munaasibadda oo si balaadhan loo soo gaasimay lagu soo dhaweeyay siyaasiinta isbahaysiga xisbiga talada dalka haye ee kulmiyo dhawaan sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa maanta lagu qabtay hotel Masoore magaalada Hargeysa waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee wadanka siyaasiinta isbahaysiga xisbiga kulmiye Salaadiin Cuqaal xildhibaan ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada iyo kumanaan taageerayaal oo kamid ah taageerayaasha xisbiga isaga kaliye mid qaar kamid ah gobolada dalka iyo dalka dibadiisa ugu horeena waxa munaasibadaasi ka hadlay qaar kamid ah hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee wadanka oo dhamaantood ba tilmaamay inay ku faraxsan yihiin xuduudda taageeray maanta ku soo kordhiyeen xisbiga si garabka isbahaysiga xisbiga kulmiye sidoo kale iyaguna waxa munaasibadaasi ka hadlay qaar kamid ah Salaadiin iyo Cuqaal ka tirsan madax dhaqameedka Soomaaliland oo iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin garabka isbahaysiga ee xisbiga kulmiye la midoobaan xisbiga mucaaradka ee wadani dhinaca kale iyaguna waxa munaasibadaasi ka hadlay siyaasiinta isbahaysiga ee xisbiga kulmiye ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay horkacayeen wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biix iyo wasiirka hore madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan waxaan leeyahay in la isweydiiyo How to matter? What then? How to matter? What then? How to matter? What are you doing? What then? We are not thinking for the world, I say. Maran Padana was a man. What is our then running? Yan, put it bad in a man. Or put it bad in a man. Or put it bad in a man. What are you doing? That's a Somalia. You can't look at a وحالو هنايا نروح إليه وقال سنان شرعية دكت سومالينا وحالو بنهي لان كسره وقبنانتا ببيانتا وحالو دوينا دكت سومالينا إنا نكسره اسمه فريسي قدر استياشا وحالو ربنا إسكران سياقوانتا إيا عرفتنا سياسة دل لأكون بسان تريد تبرشو وعلى حزبي ووطني ومبادي ومبادي أن أسلق ورن من هذا قصة أهلي وقبيعات كتهين قبتشو وحن وحوشا أقلي إن حزبي ووطني كل أغمان فكرة عصوبة نوكانو وقان كذا وحكم عمولو تلال وذلي يهي ولوني يهي وتي هور كيكتي سنة جوجوب قاعد أنا ما أنت كوسو بيرو، وحن لا يا هاي شعبي جريس سوماليلاند ما أنت تقول بعدين دلوقتي، وحن لا يا هاي شعبي جريس سوماليلاند ما أنت وحن ألكن أوني ميت إن أنا ضدك تصنو يدلك إن أنا يقبي على ذي شقيني. geesta kale isugana waxa munaasibadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniyahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxa si qalbi furan oo laab furan ugu soo dhaweynaya ragga halka ku sawiran aarkiisa iyo hablaha iyo inta ka maqan ee si muradooda ku hoolin ee isbahaysiga
gudoomiye cirra ayaa sidoo kale markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil dheeraad ka bixiyay farqiga u dhexeeya dood ka dhalatay xilka cusub xisaabta siyaasadda ee dalka loo magacaabay wasiirka hore madaxtooyada xirsi cali xaaj xasan waan jecelayaan laba erey kala cadeeyay dariyaha dambe marka inta warxino tashiilka laga tago waxa aan ku soo korinay muuqaalka iyo istaraktarka xisbiyada erey cusub oo la ilaah hogaamiyey walaalayaal waxaa idiin sheegayaa xisbiyadu inay fadhiid noqdaan maaha xisbiyadu waxay korayaan istaraktarkuna wuxuu u baahnaanayaa in wax laga bedelo sidaa daraaddeed xilka guddoomiyuhu waa sidiisii awoodihiisu waa sidiisii laakiin baahayaha xisbigu guddoomiye keliya kuma koobnaa sidaa daraaddeed waxaa la soo jeediyey in la sameeyo hogaamiye loola dhiibo xilal muhiima oo lagu qeexi doono xeerka xisbiga intaasi kadibna waxaa munaasibadaasi halkaasi labada dhinac ee garabka isbahaysiga ku soo biiray xisbiga wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo kala matalayeen guddoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro iyo maxamed biixi yuunuso isaguna horkaciyay isbahaysiga ku biiray xisbigaasi halkaasi ku kala saxadeen heshiiska kooban toban qodob ay ku wada heshiiyeen labada dhinaca